tuugnimadu waa arrin laysku ceebeeyo oo aan ka mid ahayn anshaxo hagaagsan waxayse ugu liidataa marka qof hoggaamiyaha uu xatooyo kula kaco bulshadii uu mas-uulka ka ahaa ee ka sugaysay inuu adeego dhaqanka caynkaas ah nin kale oo hoggaanka soomaalidu ay dhammaantood ku sifoobeen waxaa cagsigooda ah hogaamiyaha ugu adeegaya bulshadiisa inuu u soo xado wax maslaxaddooda ah tuugaalaysiga caynkan ah ee dawladaha dhexmara waa nooc fan ah oo marka laga sheekeeyo laga kororsado aqoon iyo garaad qarnigii koob iyo labaatanaad xatooyo dhacday ayaa waxaa lagu magacaabay xatooyadii qarniga markaad eegto dawladda laxaday dawladda waxadday agabka laxaday qaabka uu falku u dhacay ujeeddada ka dambaysa xatooyada iyo siyaabaha ku wareegsan falka intaba waxaa laga dheehanayaa in dhacdadu ay ku bannaan tahay in loogu magacdaro magaca ah xatooyadii qarniga xatooyadani waxay la xidhiirtaa mashruuc lagu magacaabo cimaad oo ahaa barnaamij ay dawladda iiraan ku howlgelaysay si ay u gaadho farsamada qarax bu'eedka nukliyar bomb ee sida ba-an wax u gumaada kadib markii ay maraajicda culimmada shiicadu ay, a, d d o, hay, o, ay u fatwoodeen in hubka caynkaas ah la samayn karo dowladda iiraan waxay guddoonsatay hirgelinta mashruucan oo ujeedkiisu yahay in la helo shan qarax bu'eed oo mid waliba ay lix jeer ka awood badan tahay qarax bu'eedyadii lala dhacay degmooyinkii jabaan horoshima iyo nakasaki mashruucu wxuu ahaa mid lagu daday sir xooggan oo looga ilaalinayay in shisheeya iyo sokeeyaba wax ka ogaadaan dowladaha mashruucan dhibsaday waxaa ugu horreeyey dowladda israa'iil taas oo xuduudda iiraan u jirta masaafadhan kun toddoba boqol siddeetan iyo sagaal kilomitir oo keliya walwalka israa'iil ay ka qabtay mashruuca qarax bo'eedka iiraan waxaa u weheliyey cilmibaarista iyo tijaabooyinka farsamada gantaallada riddada dheer balastic misal oo dawladda iraan ay ku dhinac waday mashruuca cimaad iiraan waxaa qorshaheedu ahaa inay yeelato awood gantaalo oo ay ku tiigsan karto shan meelood oo ka mid a gudaha dalka israa'iil haddii uu labada dal dagaal ka dhex aloosmo iiraaniyiintu waxaa u astaysan shan magaaloo israa'iil ah inay la gaadho gantaalladeeda kuwaasoo kale ahaa talaabiib qudus xaifa iyo lama degaanka naqab waxaa xusid mudan in iraan ay ku guulaysatay socodsiinta mashruuca cilmi baadista tamarta iniinaha nukleyar enerji kaas oo ay soo gaadsiisay heer aan dib loo celin karin dowlado badan oo dhaca gobolladan xasaasiga a ee bariga dhexe iyo khaliijka أي اسور تقلوه دي ان يكون قوليستان مشروع عين كانو كلاه ايران وحب لو دي فكرة دا مشروع عن حلقى ودلك ايران كتليني بقر كي اها شاه محمد خداء البهلاوي او لا انت ود كن سقال بقل سقال يتبنكى إلى كون سقال بقل يسديتنكي تنكى وبقر كي حلقة. لو غلو ريقى kacdoonkii islaamiga ahaa sanadkii kun sagaal boqol toddobaatan iyo sagaalkii dowladaha reer galbeedka oo saaxiib la ahaa boqorkaas iyo dowladdiisii ayaa shirkadahooda do waxay xilligaas ku soo kala tartamayeen inay in ka faa'iidaystaan maalgelinta mashruucan inkasta oo iiraaniyiintu ay sheegeen in mashruucu ahaa mid hadafkiisu yahay tamar loo adeegsado si nabadgelyo ah misnaha fariimaha caynkaasa waxay ahaayeen kuwo waddo dheer lagu goynayay goortii la helo tamar nabadgelyo waxaa sahlanaanaysa in loo rago tamar ciidameed xilligaas xidriirka israa'iil iyo iiraan wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan diblomaasiyadda adag ee ka dhaxaysa waxaa laga fahmayaa hay-addii sirdoonka iiraan ee lagu magacaabi jiray safak sanadkii la asaasay wuxuu ahaa kun sagaal boqol konton iyo toddobaadii isla markiiba waxay xiriir xooggan ay la yeesheen hay-adda sirdoonka isra'iil ee muusaad layidhaahdo iyagu waxay dowladda yuhuudda kala shaqayn jireen inay soo dhoofiyaan dadka yuhuudda ee u dhashay wadamada ciraaq suuriya lubnaan iyo kurdida waayo iiraan waxaa u sahlanayd inay waddamadaas ay gudagasho hawshaasi waxay kaga beddelan jireen in israa'iiliyiintu ay u soo gudbiyaan iiraan xogta kaga qarsoonayd dowladahaas carbeed waxaa jiray dad yuhuuda oo ka soo qixi jiray waddankii midowda sofiyeeti oo israa'iil iman jiray dadkaas waxaa u sahlanaa inay xogo muhiima ka helaan waddamada carbeed oo xilligaas ku xirhnaa midooda sofiyeti waxaa intaasuu heliyey إن لحدن إيشان بقول كيبا شدالك إزرائيلا يا ديك ستو إنو كإيمان شري إيران وحاك لو أو شري الشيس لحريري مشروع علم باريس تقن تالا ده دير وإسرائيل أي ماان تكو فان تقول لي راهدو ميساليس مشروع عاس وقايب أو قيب كميدا أو إن قن تالا ده لو أي كو حنباران qaraxyo bu-eed ayaa iiraan ay qayb ka ahayd qorshuhu wuxuu ahaa gantaalada caynkan ah in iiraan ay hesho sannadkii kun sagaal boqol iyo sideetankii laakiin heshiiskaasi wuxuu la gubtay dowladdii shaaha oo uu aayatullahi khumeyni kacdoon dadweyne ku afgembiyey kunsagaaboqoyaadilakunsagaaboqosiaintaasna وحاولوا كل شو كناه قيبتيك وواد تحناها حتى يدي قرنجاه أنتن كل ما ينقيبت البارد نبي تقوليهم